kala fadhigii 60-aad ee golaha sare ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo ayaa ka qabsomay xarunta dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo ee magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee daladaasi gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo badi mas'uuliyiinta golaha sare ee daladaasi ugu horeyn waxa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee daladaasi gudoomiye ku xigeenka daladaasi Cumar Cismaan Miigan iyo Maxamed Jaamac Saciid iyo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaad sharafay noo tahay inaan mar kale isugu nimaadno kulanka noocan ah oo ah kii 60-aad ee caadiga ahaa ee 4 biloodba mar la qabto waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha boos mire oo runtii waqtigiisa qaaliga aan soo siiyey iyadoo dalada Soomaaliya ay tahay baal ka mid ah baalashaas ay xoog u wada shaqeeyaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay waana mahadsantii dhammaantiin kasoo qaybgalkiina waxaan qabaa dhalinyaradu inay tahay meesha qurcata ee laga samayn karo wacyigelin baahsan waxaan ka codsanayaa qof kastoo dhalinyaraha siyaasadda waqti badan baynu gelinaa inaanu gelinno wacyigelintayna caafimaadkeena kulley maanta waxaan halkan u fadhinaa furitaanka kalfadhiga 60-aad ee golaha sare ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo kaas oo socon doona maanta iyo berri maanta ay ku beegan tahay 6-da bisha 12-aad sidoo kalena lasoo xiri doona beritoola oo jimca sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha daladaasi Sonyo Cabdicasiis Siciid Saalax waxaanu ka warbixiyey kulankan iyo ujeedadiisa shirkan sidii caadiga ahayd waa shirka lagu eego lagu odorso siyaasadaha dalada wax lagaga bedelo meelaha siyaasaduhu ka soo noqdeen lagu jaangooyo waxqabadka soo socda lagu xisaabiyo wixii la qabtay intii la kala maqnaa ee golow kala maqnaa laba cisho ayaan halkan fadhii doonaa sida dastuurka Sonyo ku xardhan waxaanu aada u eegi doonaa wixii ay qabatay waaxda fulintu oo runtii u baahan isla xisaabtan ka daba tag dhalinyarada barnaamijyadii loogu dhiibay dalada sidii loogu talagalay ma loo fuliyey targetskii iyo halkii la hiigsanayey iyo isbeddelkii loo baahnaa ma la gaadhay haddii la gaadhi waayey maxaa loo gaadhi waayey waxaan odhan karaa waa madalaha koowaad ee isla xisaabtanka uu ka dhaco maadaama golahan yahay golaha sare islamarkaana golaha ka mas-uulka ah dalada inta la imanayo shirweynaha gabagabadii waxaa kulankaasi soo xiray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland oo ka qayb galay kala fadhig 60-aad ee golaha sare ee daladaasi wasiir boos mire maxamed oo isugu madashaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka soo jeeday hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira dhowr jeer horena waa kala soo qayb galay dalada iminkana waxa weeyaan 4 biloodkoodii howlo badan baa u yaalla infact howlihii horena waa ka xisaabtamayaan kuwii dambe ee la sameyn lahaana waxay doonayaan inay ku daahfuraan waxaan halkan anaga daladu baan ognahay in siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ay tahay in kor loo qaado dhalinyarada dhalinyaradana howlahoodu waa cross-cutting waa badan yihiin meelo badan bay ku jiraan waxay wasaaradda dhalinyarada jirta hay-adaha Sonyo kale jirta oo yana dhalinyarada ka mid ah waxay sidaa wasaaraddii waxbarashada kale iyo dhanka soo gelaysa wasaaraddii qoyska dhanka soo gelaysa waxay u baahan tahay dadaal badan inaynu qabanno sida madaxweynuhu ballan qaaday inaguna jeedinno inay fuliyayaashii marka waxay u baahan tahay aad iyo aad inaynu isugu keenno xoogeena isla markaana aynu coordinate garayno wixii aynu qabannay Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo Star TV Hargeysa.